بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalayaal soo dhawaada waa muuqaal kale oo aan uga hadli doono insha Allah siyaasadda dalka guud ahaan gaar ahaan midda koonfur galbeed Soomaaliya. xaaladda hadda aan ku jirnaa runtii waa laga wada dhergsan yahay marka la koonfur galbeed marka la qoomiyadda Digil iyo Mirifle sida la socotaan xildhibaanada muxuu ahaa iyo oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada muxuu ahaa u shaqo tagay Baydhabo waxaan ognahay inay yihiin maxaabiis yihiin oo muxuu ahaa xorriyad haysanin oo u baahan in la soo xoreeyo waa tan hore u soo hadalnay kan ugu sareeyo guddoonka baarlamaanka koonfur galbeed Dr. Cali Saciid Fiqi ka soo bilow ilaa kan ugu hooseeya waardiyaha ah mid xor ah oo digil ah ma jiro sidaa aawadeed waxaan kula talin lahaa maadaama dowladnimada gudaha la fasaxayo dhawaan sida la sheegay waxaan rabnaa qoomiyadda digil inay ka soo baxaan Baydhabo oo ay isku yimaadaan Muqdisho oo ay ka tashadaan aayahooda ka tashadaan sidii muxuu ahaa maamul ay leeyihiin u dhisan lahaayeen iyagii walaalahood beesha biimaal sidan ma anfacayso waa lagu dabar go'ay maxay ahayd sumcadeena waa ku dhimatay dadnimadeena ku baaba'day ixtiraam iyo xushmad ma jiro mas'uulka raba isbaar loo dhiganayaa waa la isku dhex garaacay nin wasiir ah lagu garaacay nin xildhibaan ah lagu dhex garaacay muxuu madaxtooyada Baydhabo intaa kadib maxaan sugaynaa oo odayaashana maxaabiis ay yihiin digilow biimaalow haddaad tashan weydeen aniga si guud aan la hadlay si gaar ah waxaan la hadlay beesha aan ka soo jeedo beesha Garre waxaan leeyahay waas nuurow niman qadarintaada iyo qadarkaaga iyo qiimahaaga iyo sharafkaaga aqoonin inaad hoos fariisato wallaahi waa wax aan muxuu ahaa noo cuntamin oo aan ka tuugsanno kursi hebel isii waxaas wax iga dhig oo kii aqoonyahanka isku sheegay uu shahaadooyin meelaha la meereysanayo xilaan rabaa uu ku tuugsanayo ku dawarsanayo war xilka adiga bixin lahayd meelaha adiga madaxeeda ahaan lahayd maxaa wajaheeda ka dhigay waxaan ku leeyahay haddaad muxuu ahaa xasuusataan waxaan nahay qoomiyadda kaliya ee diiday inay isticmaalsadaan Talyaaniga Ingiriiska muxuu ahaa Faransiiska oo Chad ah oo xukumayay xabashida Kenyaatiga dagaalka ugu dambeeyay wax xasuusataan oromada 4 milyan oo oromo ah oo mooyaala la soo duldhoobay 400 wiil garaaho tuufi qur'aan ah ay ka hortageen adiga quwadaas leh oo shabeellaha hoose fooda la soo gelin karin oo al-shabaab adiga iska saaray meel oo USC meel iska saartay adoo cidna aynan ku caawinaynin inaad maanta qoom la quursado ayagaba la quursado inaad quud ka doonata soo khasaaro ma wallahi waa khasaaro iyo nus waxaan kugula talin lahaa mudane walaalkay ugaas suldaankeeniyo sharafaad agteena ku leedahay waxay suldaannimadaada iyo ugaasnimadaada iyo sharafkaaga iyo cizigaaga oo ku jira inaadan hoos tagin qof aan qadarkaaga iyo qiimahaaga aqoonin oo aad maalin waraaqa document inta la qoro loola tago hebel wax iga dhig hebelo wax isii iyo waxa laga tuugsaneen ayuu sharafkeena ku jira waxaan kugula talin lahaa maantay dadka waxay u baahan samata bixin waddanka Soomaaliya maantay marxalad adag oo kala guura ayaa la gelayaa waa markii loo baahnaa suldaanka inuu maanta reerkiisu istaago oo uu badbaadiyo marxaladda guud ee dalka uu ka badbaadiyo gaar ahaan gobolka uu ka badbaadiyo ayaa loo baahnaa inuu marti noqdo oo hodheelada Baydhabo iska seexdo oo meesha marti ku noqdo oo maxbuus ku ahaado oo muxuu ahaa meesha lagu ihaaneeyo oo lagu dilaysto wax noo cuntamay ma aha waxaan kula talinayaa falaayadka ugu horeeyo duulimaadka ugu horeeyo soo raaca adiga iyo siyaasiyiinta kale meesha joogtaan waa idin naqaana waan la soconnaa waa noo tira koobantihiin ka soo taga waad ogtiin Baydhabo beesha Garre magac ismacda ay ku lahayd xilli aysan jirin maamul goboleed wax la dhahayo xilli aysan jirin wax la dhahayo qabqablayaal aysan jirin xilli waxaa jirtay inta yara ku noolad si sharaf iyo cizi karaamo leh ugu noolaayeen maanta magaceen waa ku ba'ay waa ku baaba'nay waa ku karaamo beelnay sidaas aawadeed waxaan rabnaa waxaa socdo shirar ay dhalinyaradu abaabuleen gudaha ka abaabuleen oo ay dibadaha ka abaabuleen oo networkiyo iyo xiriiro hoose noo socdo barnaamijyadaas inaad muxuu hormuud ka noqotid muxuu ahaa ugaaskii tolka aad noqotid isu keenayay aayahooda ka talinayay samad bixinaya inaad noqoto maanta ayaa lagu baahan yahay marka
sidaas aawadeed waxaan kula tan lahaa mudane ugaaskayga sharafta lahay oo nasla soo halganay oo isnaqaano saaxiibkay ah oon ku ogaa nin qadiyad adag oon ku ogaa nin aan gadmaynin oon ku ogaa inaad ahayd nin aan caadaqaato ahayn maanta waxaan kaa codsanaynaa inaad seeftaada la soo baxda seefta garre kaligiisbilisow aad la soo baxdeed yaa kaligiisbilisownimadaada inaad soo celisid muxuu ahaay talyaaniga iyo ingiriiska iyo qabaa'ilada soomaaliyeed xooga badnaa aad ka diiday muxuu maantay inaad la soo baxdaan rabnaa annagoon cidna ku dulminaynin cidna wax ugu dhibaataynaynin danaheena iyo aayaheena mustaqbalkan aan ka tashanno waa waajib muqadas rabbaaniya ilaahay na saaray intii wax garato dhan waajib ay ku tahay aqoon-yahan iyo suldaan iyo ugaas mid walba waajib ay ugula tahay marka si aan u tashanno waa kuu baahannahay afgooye imaaw xamar imaaw gogol nabadeed fidi tolka isu keen maxay ahaydeen aayaha ummadda meel ku hubso waddanka xaalad ayuu galay marxalad kale guur ahaa lagu jiraa marxaladda ninka ka badbaadin lahaa ha noqonin muxuu ahaa suldaan dhiiqa ku jiro oo maxay ahayd ku banjarsan baydhabo ha noqonin taas ayaan kaala talin lahaa mid ugaaska dameesha u baxo waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhalinyarada beesha garre kuwada hubaysan iyo kuwada qalinka haysta iyo kuwada ganacsiga haystaba waxaan leeyahay walaalayaal haddii laydin kala qaadqaaday oo laydin kala qaadqaaday jilib laydin kala qaadqaado wax waa noqon weysan mar walba in hal oday 4 oday 2 siyaasi ah oo qaaqlayaal ah ay nagu awrkacsadaan haddaan jilib hebel nala ku awrkacsado oo markii kursiga ku fariistaan cid wax noo qabato aysan jirin cala aqal magacii ummadii aysan badbaadin karin oo magacii reerka ay meel xun dhigaan waxaan dhihi lahaa midnimo wax ku noqon kartaan tuufi qur'aan waa tuufi qur'aan wax kale saddexee ma lahan in nala kala qaadqaado maalin nala kala qaybiyo sidaas waa sidaan ku baqnay ku dabargo'nay sidaas daraaddeed waxaan leeyahay wiil kastoo garre oo baraha bulshada wax ku soo qora jilibyo sheegta waan cambaaraynayaa wiil kastoo midnimada beesha ku baaqa gabar kastoo midnimada beesha magaca garre ku faanta kuwaasa liibaanay suulkii gaabta allah ka dhiga la jiro odayaasha wax dhijir suulkii faraha ka gaabta allah ka dhigo ninka tolka kala qaadqaado garre waa mid ma qaybsamo waa mid jilbi waleeyahay laakiin mowqifkiisa iyo wada dhalashadiisa iyo isirkiisa iyo nasabkiisa waa waaxid ninkii si kala qaadqaaday kala geegeeyay kala qoqobo ee ku doonta xilal iyo waxyaabo iyo muxuu ka orkacsada khasaaro iyo wuxuu kala kulmaa mar walba muxuu ahaay cawaaqib xum kala kulmaa sidaas daraaddeed waxaan kula talinayaa qaar badan waxaa arkaysan shahaadooyin wato qalbigan qabyaalada ka fadhido oo qalbiga juhala ka ah xaashiyo wato oo raasibiin ah oo faylil ah oo mataqaanaa jaamacado beena ka soo baxay waxba aan soo baranaa iska jiro qaar kaloo fiifiicanaa jiro wiilal fiifiicanaa jiro kuwiina hubaysan iyo kuwiina wax soo bartay inta las beersado barnaamijkan aan ka hortagno magaceenu waa ba'ay midnimada reerka u istaagno waddanka Soomaaliya iyo geeska Afrika waxaa la gelayaa marxalad kala guur ah ayaa lagu sugan yahay 2004 ka soo hadlay waa laga dhageysan waayay 2008 ka soo hadlay waana laga maqli waayay 2011 ka soo hadlay waana laga maqli waayay 2012 ilaa hadda ka hadlayna aan qaylinayna war istaaga maanta natiijada wad haysaan maalintan istaaga ambulance hadii la istaagi lahaa oo xuquuqda istaagi lahayn maanta lama dulmanaadeen dad aan anaga qiimaheena qadarkan aan ahayn u tagno 3 xildhibaan balaqa kama soo qaadan lahayn war 20 xildhibaan helaysa ka badan helaysa madaxweynaha qaranka noqon karta gudoomiyaha qaranka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed noqon karta ra'iisul wasaaraha dalka ka noqon karta maxay ahayd koonfur galbeed madaxweyne ka noqon karta maxaad u tuugsanaysaa wasiir xun war midkaas ku qanacsan wasiir baanbaanka ku qanacsan ee baydhabo fadhiya war iscazilan kuleeya 2 xildhibaan balaq meesha taagan iscazila sharafkiina kuma jira nimanka ka waaweyn oo ka qiimo badan oo gobolada kale ah way iscazila maalin kasta maxay isku cazilaan beesheeda uma qalanto oo kuleeya beesheeda uma qalanto waxaan saamiga uma cunto beesheeda kuleeya idinka maxaa idin ihaaneeyay war waad nagu dheesheen waadna qaribteen magaceena god ku rideen ceel guntiisa ku rideen saan u soo saarnay adag tahay dhalinyarada ku nool qurbaha abaabulka ka bilaabay muxuu ahaa Ingiriiska Holland Belgiumka Austria Finland iyo Scandinavia qaybaha kaleba waxaan leeyahay hambali oo mahadsantiin jazaakumullahu khayran midnimada reerka istaaga yani hilmaamina kuwa ku nool Saudi Arabia aad bay u mahadsan yihiin midnimadooda iyaga odayaashooda sida sharafka leh ee karaamada ay isku duuban yihiin waan la soconnaa waan idinkaga hambalyeynaa halkaas ka sii wada reerka maanta da u istaag weyno raq walba raggeeda maanta annaga dhalinyarada tolka ah haddaan reerka maanta u istaag weyno oo meel nabada oo ammaana oo loo gogol xaaray aan dejin weyno waxaan
eersan doonaa berri maanta maalin ahayn ayaan ka qoomeyn doonaa oo ilaahayna uu nagu ciqaabi doona caqligana kii caqligiisa la baqiilay ka aqoontiisa la baqiilay ka shilinkiisa la baqiilay ka siyaasadiisa la baqiilay dhammaantood maalin oo ilaahay nagu xisaabtami doona oo muxuu ahaaye waxaas uu ilaahay nagu galadaysta nagu manaysta aan ka baqiilnay inaan reerkan ku samata bixino maalin baa ilaahay nagula xisaabtami doonaa sidaas aawadeed waxaan leeyahay shirarka hoose socda ha u socdaano sidii loogu talagalay ha u socdaano annagu wixii tashiilaadaha reer Yurub haddaan nahay iyo reer qurbo joogta wixii tashiilaada gudaha waan soo dhiibaynaa isku duubnida halkaas kasii ambaqaada ugaaskana ha loo yeero asagii 4 xabo meesha dhiiqada ku galay ha laga soo saaro dhiiqada gurmud bay u baahan yihiin ha laga soo saaro digilka kalena waxaa leen nagu soo dayda war ka soo guuro meesha xukuma haysaane isaga soo taga baydhabo waxba ma yaalaan waa meel laisku dulmay oo mirflii kale xataa kusii dulman yahay oo digil mirflii magacooda ku baaba'ay oo muxuu ahaaye xaafad noqotay oo maxay ahaydana noqotay oo adeegaha labada maxay ahayd labada gole oo adeegaan labada nin oo jamhuuriyadda federaalka wax ka ah ay oo adeegihiisa u sii adeegaan marka nin qaadima inaad qaadim u noqoto waxa ka ron inaad muxuu ahaydana aad adigu madax banaanidaad wax ku raadsatid waxaan ku soo gabagabeynay hadal murtidheysay al-abd abd wa in talat amamatu wal hurr hurr wa in asabahu sharr يعني قفك محوها عبدي أدونك اللي يجري مرقل بقول لي دنيا حتى هذه تاج ذهب الأسرة هذه تاج ذهب الأسرة حتى ولي بقول لي دنيا هلا وايا و naturally وحوا discriminated مرة هاني سنابا دبيعيا هاني سنيا ننكر قدر كسمية قانو نمان تلينجر هدو تلينا نمان تيجرنا تقال هذا ننك صاحب الخير نصب قبت أهنا نبقى سكون عن قبل نملا واي تجوع الحرة ولا تأكل بثديها ما أهد قبل نصبك يعني جيرك ما يبسط إنه باهنت وباهنا بقت لهم عنا هذا نك نصبك سكة صحبس أقرأ وذاك تفير حسن ظاهر أويس وكلا حبس كجرة ما أنت أصلا حبس كجرة أي وحنا ما كمنان حرة أو توكسنا يعني أو منصب كود ميل أهن إسلقي والنصب ضد ميل أهن إسلقي وكان لنا قبيل سويت قبيل هذا الصومال قبيل بحقوق بستي صومال ومتعصبين قبيل كأي وحكويهن anigu East Africa anigu majority ka East African super power ka inaan baydhabo hal qoys soo fariisto ima cuntanto jaala suldan waxaan ku leeyahay meeshaas ka soo dhaqaaq 24 saac nagu soo aadan waliba ku dheeraynina 2 asbuuc ku sinina kaga soo haajir adiga iyo qoomka meesha jooga waa inaad ka soo guurtaan waa in jecelnahay nacayb ma naga aha waxaan rabnaa inaan maqaamkeena iyo sharafkeena iyo karaamadeena aan soo ceshano talyaani aan gumaysan waayay ya wax walba oo xoog badan ay annaga naga xoog badan waay maxay yeelay dadna ma dulmino waxayna lama qaadan karo waraahda maxamed siyaad allah rahmaan muxuu yiri garre wax u tar wax u dhimin maxay yeelay muxuu ogaaday haddaad wax u dhinto inuu ka aarsanay wuxuu yiri haddaad wax u dhinto yiri aarkiis ma soo raago inaad wax u tarto sharafkaaga ku jira annaga ummadda Soomaaliyeed taqaana dad ma dulmino laakiin dulmin ma qaadanayno saddexdaas balaq hays casilana naaw saddexda hays casilos meesha taagan maamulka Koonfur Galbeed waa qaadacnay kamid manihin ma aqoonsanin bacdama uu maqan yahay kursigii madaxweynaha oo annaga aan iska lahayn wax ay yeelan ma lahan waxa naga maqan xuquuq waaweyn naga maqan ha laga soo tago dad badan oo arkay inaan waalanahay dad badan ay arkay doono muxuu hadalkayga mid khalad ah laakiin aakhirka runta laga maraysto run ilkan waa la cadeeyaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh